شركه اسكارسينتا عصر جاي تلصوم ايا غلبت غارون كاي ايوغ ستاديوم مغالدا برعه كدافرتي ترتن عيارات لو خيستي دونو بريش كيلغون مغالدا برعه او شركه تلصوم اي دياعتري دي بوليس بلاان كو سميساي ترتن كانو سكون دونه مدو 10 عشاء ايا وخا كا قيب قادن ايا 6 كوخود او جيدده ترتن كانو اهيد ان اي شركه تلصوم كو ديري غليسو دلنيرد عياراها شركه تلصوم ايا مدو كو دنبيي سي وين او قيب قادنيساي dhirigelinta dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer ugu horeena waxaa halkaas ka hadlay Mustafa Aadan oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telecom iyo Cabdi Wahab Maano oo kamid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telecom ee gobolka Togdheer iyagoona ka warbixiyay tartan ciyaareedkani maanta ay bisha tahay 12kii bishii 6aad 2024 waxaan ka daafureynaa garoonka ee Ugu Stadium ee wareeg een ay qabatay shirkadda Telecom Group oo ay ugu tala gashay dhalinyarada cuslaatay insha Allah waxaan rajaynaynaa ma aha kii u horeeyay aanu qabano kii u dambeeyayna noqon doona insha Allah waan wadi doonaa sanadkii 2-3 jeer baan qaban doonaa dhalinyarada insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu wax badan aanu ku soo kordhino aanu hormad badan aanu sameyno waxyaabo badan oo insha Allah ay tabayaan aanu ka caawino insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rajaynaynaa inaanu Ilaahay khayr inoogu soo dhameeyo waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa madaxda gaar ahaan madaxda ciyaaraha ee gobolka Togdheer magaalada Burco oo ugu horeeyay si gudoomiyaha xiriirka oo isagu dhan mas'uuliyadiisa baa tahay xiriirka kubadda cagta gaar ahaan gobolka Togdheer waxa kale oo mahadnaq ciyaarahan hore jaamac karaaciin oo ilaa hadda ku dhex jira ciyaaraha iyo dhalinyarada dhalinyarada xilbaan bindhi oo dhalinyara oo isaguna dhalinyarada dhiirigeliyaan isna mahadnaqaya iyo dhammaan madaxda Telecom iyo guud ahaan martida joogta baa mahadnaqaya kulli ujeedada tartankan oo socon doona muddo 10 cishaa waxaan ugu talagalay uu muxuu ahaay dabaaldega xaflada bari ka dhici doonta hotel daalo oo ah xarika jirka bridge ka elgooni marka waxaan isla waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu dabaaldegi karo waxa ugu muhiimsan in muxuu ahaay dhalinyarada la dhiirigeliyo marka tartanka saasaan ku bilownay muddo 10 cishaa uu socon doona dhalinyarada anigu cuslaato oran maaye kamid baan hayaa aniga jaamacabe waxaan oran doonaa dhalinyarada dhexe ayuu socon doonaa ila lixku waxaan baan u talagalnay oo 12 ka kooban waanu sii wada doonaa insha Allah dhankooda waxa halkaas hadalka iska daba qaatay toobare jaamac maxamuud aadan gudoomiyaha xiriirka kubada cagta ee gobolka Togdheer Cali Cismaan iyo xilibaan hore bidhi kuwaas oo dhamaantood shirkadda Telecom ku amaanay sida hufnaanta lahay u garab taagan tahay dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee Soomaaliland maanta waxaan u joognaa tartan ay soo qabqabsay shirkadda Telecom ee Fircooda Burco ee tartankaas oo ka kooban 6 kooxood ee oo u badan ciyaartoydii hore ama ciyaartoyda uslaatay ee tartankaas oo ay dhirigelin uga dhigay dhalinyarada uslaatay ee waan uga mahadcelinaa xiriir ahaan iyo wasaarad ahaanba ee waxaan leenahay deeg kulli ciyaarihii gobolka waa socdaan oo sanadkan deeg waxaan nahay horyaalka Soomaaliland Championka marka waxaan jecelahay in markasta in aad ka qayb qaadataan ciyaaraha ka socda gobolka oo maalin weyn maanta oo shirkadda Telecom ayaa ciyaar nama koobay hordhaca oo ay ugu talagashay briishka Elgoni oo briish magaalada iyo bulshada Burco muhiima oo waqti hore golaha ay u horan dhisnay inay dhisaan oo qurxiyaan oo dib u dhisaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada Burco runtii ay u haysaa mahadnaq bay u hayaan inay briishkaas wuxuu runtii halbowle u yahay gobolka wuxuu isku xiraa dhaqtarka iskuulada iyo magaalada qaybtii xaggii dowladda oo dhan waa briishaadi muhiim u ahaa shirkadda Telecom maamulkeeda iyo shaqaalaheedii dhammaanba aad iyo aad buu mahadsan yihiin bismillah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو روح السلام يا مدحضة تلسوم ومناسبة دن ما أنت فرتانك كوبك لنت عصلاتي يو أوي مادين مهمة وقوين أو هاي بريجك الجوني إبريل فرو يو وأنا قصيت لي مجوني أي أنا دريم يو واي وما إيري دن كسو كرين كتلاب تري دن بريج هين وحنا كلام سلام يا قدامي كوبد عقتها iyo dhalinyarada kale ka soo qabta saaxiibka xildhibaan bidhi oo activist oo meel kasta taagan hadii jeer TV-yadan iyo bahda ay barwaaqo urbaahintan aad baydiga noo salaamaya
وينو بريتو هدي لا يكردقو شركة التلسوم هي شركة كلام وحن لينها آدي آد بأوما سنتي وحقبت كينا فهيات كوغو مهم سنة نولوشة داد كانو حسكو مشغوليان قبيالة دي حسبية إياه ولكالي لكن ورسكو مشغولية هورو مركا ووحا وناكسين روها قبتان ودك هلو مهد عليو wixii wax qabanay marka taana waa talaan man dadka kulli yahay oo la isku leeyahay aynu dhiri gelno ee burco wax weeyaan xarun gobol magaalo qaaliya oo taariikha taariikhdan ay ilaashanno qoladii wax ka shateen aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa ee shirkadda Telesoma ay maal gelinayso waxa markaasi isii weyn uga qayb qaatay qaybta suuqeynta oo xilligan hoggaaminaya uu nagala joogo Cabdi Wahaab Axmed ee shirkadda Telesoma waxay markaasi barbar taagan tahay dhalinyarada kala duwan tartan ciyaareedkan oo lagu magacdaray Ceelgooni Bridge oo ay soo qaban qaabisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom oo in muddo ka socday garoonka Yucuug ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay waxaana tartan ciyaareedkan shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ku dhiri gelinaysay dhalinyarada cuslaatay ee gobolka Togdheer waxaana ka qayb qaadanay 6 kooxood oo kala duwan shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa muddooyinka u dambeeyay ka howlanayd sidii ay u dhiri gelin lahayd sidoo kale u barbar istaagi lahayd bahda ciyaaraha kala duwan ee Soomaaliland waxaana xiritaankii tartankani halkaasi koobkii lagu gudoonsiiyay kooxdii ku guuleystay tartankani sidoo kale waxa halkaasi abaalmarin kala duwan lagu gudoonsiiyay ciyaartoydii iyo sidoo kale garsoorkii ugu horeena waxa halkaasi ka hadlay Cabdi Wahaab Maano oo ka mid ah mas'uuliyiinta marketinga ee gobolka Togdheer ee shirkadda Telesom waxaanu ka warbixiyay tartan ciyaareedkan iyo ujeedooyinka ay Telesom ka leedahay koobkan wuxuu inoo soo bilaabmay bishii 6/12/2024 wuxuu inoo soo gabagabeeyay maanta ay bishu tahay 8/12/2024 oo maalin Jimco ah Ilaahay baa mahadle koobkan waxaan ugu talagalnay bridge-ka Ceelgooni Bridge waxaan la yiraahaa koobka Ceelgooni Bridge waxaan ugu talagalnay inaynu koobka bridge-ka aynu ku maamusno Ilaahay mahadii waxaan inoogu soo bilaabmay si fiicanna wuu inoogu soo gabagaboobay Ilaahay baa mahad iska leh waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa isduwaha ciyaaraha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer oo markasta bilow iyo dhamaadbana garab taagnaa Ilaahay baa mahad leh markastana dhalinyarada waxaan u ballan qaadaynaa gobolka Togdheer daawnaa Telesom Group inaanu kanu aanu noqonin kii u dambeeyay aanu halkaa ka sii wadayno haday tahay Seere D iyo Seere B ba iyo jaamacadaha iskuulada waxaan ballan qaadaynaa inaan dhalinyarada isbabartaagi doono gobolka Togdheer dhankooda waxaa halkaasi shirkadda Telesom ku bogaadiyay isduwaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer xilitaanka koobka Ceelgooni Cup ee ka socday garoonka Yucuug Stadium koobkaasoo ay ka qayb galiyeen 6 kooxood waa uga mahadnaqanay shirkadda Telesom si ay u garab taagantahay dhalinyarada mar walba ee hagar la'aanta waxaan rajaynayaa inay noqoto markii koowaad ee ay noqoto marar badan soo noqnoqdo filasho badan ma ka filanaa Telesom sanadka maanta waa mahadnaqayaa cadka soo tartanka soo qaban qaabisay anigu horeeyay Cabdi Wahaab Maano Cabdi Xakiin iyo sidoo kale maamulkii garoonkan garsoorkii waxaan leeyahay waa mahadsantihii dhammaantiin saa u garab taagantay dhalinyarada mar walba waa soo dhaweynayna waxqabadka dhalinyarada loo qabanayo cid kastoo garab taagan dhalinyaradana waa soo dhaweynayna asalaamu calaykum maanta waxaan joognaa garoonkii Yucuug Stadium ee magaalada Burco waxaa ku soo gabagaboomay tartankii Telesom Cup ay ka soo qayb galeen dhalinyaradii cuslaatay ee degmada Burco waxaan leeyahay ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii fikirka lahayd iyo garsoorkii dhexdhexaadnimo mas'uuliyiintii shirkadda Telesomba aad baa ugu mahadsantihiin in shirkadda Telesom ay bulshadeedii gobolka Togdheer ay dib ugu soo celiso shirkaddu aad baan leeyahay waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin insha Allah waxaan rajaynayaa in Telesom inaanay noqonayn bilowgii sida uu ballan qaaday Cabdi Wahaab ay noqon doonto inaanu intii hore iskaga soo dhawaano ay maamulka cusub yimaadeen wax badan baa isbedelay waana soo dhaweynaynaa waa la shaqeynaynaa diyaar baan u nahay waanan ku ammaaninaa shaqada wanaagsan ee bilaabeen dhalinyarta cuslaatayna tartamo bilaabaan waxaan rajaynayaa in qaybaha kale ee dhalinyarada sportskana inay ka qayb qaadan doonaan Shaakir Cabdiraxmaan Axmed Telefishinka Saab Burco